لسكو دياريني صلاة جمعة مانتا ايا وحا ودبكاكا اي دوكسي قياق مسلم اكويا لحافظة شعب كي مغالا دهار قيسا دبكاسي او قيستي خساري فضود او رسمها وحيالة غارسيي dabkaasi ayaa waxa la tacaalayay dadweynihii goobtaasi soo gaaray iyadoo markii dambe si degdeg ah ku soo gaareen ciidamada ka hortaga dabka ee loo yaqaan dabdamiska oo ku guuleystay inay dabkaasi baqtiyaan inkastoo dugsigu xinaa oo arurti dhigan jirtay fasax ku jireen haddana waxa goobtaasi ku sugnaa shaqaalaha dugsigaasi oo u badnaa shisheeye afrikaan ah waxana ka warbixisay gabar Soomaali ah oo ku sugnayd goobtaasi oo uga sheekaysay sababaha dabkani kicisay telefishanka Star oo goobtaasi gaaray waxana tiri tiinkan hay iskuulka madama bari la furayna waan la furayna waan hoos fadhiye weel baan xalayay inama duna way shaqeynayaan ciid xagga dambe ku gureeyeen waa la buuxay ugu yaraan 20 nin ba joogay dabatan waxaan arkay waxay ugu soo daatay ciyaal ba dulmarayay dusha sare meeshana way xasas badnayd dabatan waxa dhacday in markii inamadu ay eryadeen aan u yaray inamadi Shariif oo ya Axmedo ay wareegeen eryadeen in markii si carayeen dab ku qabteen il briqs buu dabkii ba ku kordhay marka ciyaal ba gudaha geedadkuna xagga gudaha ma ay waxa gadooxa balse dabkani waxa sii kordhinayay taayirada yaalay xadiiqada ay carruurtu ku ciyaarto iyadoo dugsiga oo dhami taayiradaasi ka buuxeen taasi oo halis keeni karta haddii uu mar kale dab ka kaco goobtaasi xamse jaamac xuseen awowo telefishanka caalamiga Star Hargeysa